السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. عندما أصحابتي دان جعلا وأن سلامي وصاحبكي نمهد بشار إبراهيم وكم قاعد على ما تيميني يوتيوب جنرال إلى سعطة مع ما تيميني وفيشال فضلنا داد نوع سبتا سبسكرايب نوع سار سيان نوع سعطة كم براي كفرو إن سي أصحاب بدن وقار شير ده دي مقال قد كاش الله كسار ويحي فكرة أتقابتين كومنتين إيغان وغرب عندما أنتين أصحابتي دان جعلا هارتا ويحي نظام كورو حقا كبدلني oo qowxii badnaa aan doorin jirnay hal mar waxa ka wada bedelnay maadaama kulan sports ayda bulsh sports ay noo bedeshay wixii hore hadda waa lacagta rabtiin waa dhigan kartaa dhamaantiin markoo ma haysantihiin waxaan rabaa inaan maanta shaxniilo wadaago shaxdan waxay ka kooban tahay shan shaxood camal waaye oo min saddex kooxood ah shaxda koowaad waxaa waaye FCSB oo waa badineysa ah Vitesse waa badineysa ah Inter waa badineysa ah shanta saddexdan kooxood shaxda koowaad waa shaxda koowaad waaye Vitesse waa badine Inter waa badine FCSB waa badine koo shaxda koowaad waata tan labaadna waatana Sport Braga waa badine Dinamo Zagreb waa badine Juventus waa badine Sport Braga waa badine Dinamo Zagreb waa badine Juventus waa badine Sport Braga waa badane Dinamo Zagreb waa badane Juventus waa badane shaxda labaad waa taas tan saddexaad shaxda saddexaad waxaa waaye Fenerbahce waa badane Hull City waa badane AC Milan waa badane Fenerbahce waa badane Hull City waa badane AC Milan waa badane Fenerbahce waa badane Hull City waa badane AC Milan waa badane tan afaraad shaxda afaraad waxaa waaye Celtic waa badane Sunderland waa badane Borussia Dortmund waa badane Celtic waa badane Sunderland waa badane Borussia Dortmund waa badane saddexdaas kooxoodna shaxda afraad waa shaxda shanaad Real Madrid waa badane Manchester City waa badane Bayern Munich waa badane waa shaxaas dhan shanta shaxood waaye dhammaantiin inaad ka faa'iideysan doontiin ayaan u maleynayaa oo waayo nidaamka waxa uu bedelay waxay tahay Lusti waa batay oo every time oo hal qof aan qasaarnaa qof badan aan soo doorno hal qof aan qasaarnaa marka shanta shaqooxood ayku waa macquul 97% laba shaxood mise saddex shaxood camal waa helay haddii u badato laba xabo ay qasaaris ma fahmino marka qofkii lacag badan dhigan karaa dhigto qofkii oo asana lacag la adii lacag normal la dhigan karaa dhigto qofkii lacag iska hooseysa dhigan karana dhigto insha Allah mar walba guulay inay rajaynay asxaabtiidan jeclahay shaad iska dhalay iska dhawaa soo diyaarinaya waa maasantiin dhamaantiin hadii marka ay kugu horeysaa taan soo booqato fadlan subscribe no saar si aan nolo socoto nolo jaan qaadana gambale ku furo hadii muuqaalka aad ka hesho like saar si asxaab badan u gaaro share u dheh hadii wixii fikrad aad qabtina comment igu raab in laga caawiyo aad rabtid waan ka caawinaya walaalkaaga ahay waxba mid kale soo asxaabta nambarkii weydiinaysa nambarkayga youtube kayga dhexdiisa ku jira meesha about ay ku qoran tahay tigaysa marka dokumentigaydu oo buux meesha ta kala soo bixaysa waa maasantiin dhamaantiin walaaf insha Allah guul aan rajaynayaa shantaan shaxood Real Madrid waa badane Manchester City waa badane Bayern Munich waa badane kooxaha hadda shanaad waa taas Celtic waa badane Sunderland waa badane Borussia Dortmund waa badane shaxda afaraad waaye Fenerbahce waa badane Hull City waa badane AC Milan waa badane shaxda saddexaad waaye Sport Braga waa badane Dinamo Zagreb waa badane Juventus waa badane shaxda labaad waaye FSB Vitesse Inter Milan waa badane shaxda koowaad waaye marka dhamaantiin hadii oo lacag dad asxaab aad jirto moqta oo ciyaalka xaafada aslanahay oo aniga camal ah hadii aad rabtiin oo qowxaan dhamaantood isku wada dirsan kartiin hal meel aad ku doorin kartiin marka dhamaantiin waa maasintii asxaabtiidan jecelahay marka hadii oo lacag kasto jeebka wax ku jirona kala sarsaaro micnaasi waa guuleysane laba shax camal waa qaade mise saddex shax camal hadii u baahato laba shax qasaare marka dhamaantiin waa maasintiin insha Allah guul idin rajaynayaa mar walbo guuleysta idin leeyahay asxaabtiida oo kala wada gaalada tiinaa.